السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لما أنا صعب تدك وحنا برتين يوتيوب كتلسم التكنولوجي فيديو غنم ما أنت وحين كبران دونا سيدا كمبيوتر لو فورمات كرايو لوغونا شو ويندوز عصب مركا كورين وين الهي ستا فلاش تاسو تقصو بوت كرايسي ويندوز كاتكو شو ويسا كمبيوتر كا مركا أنو حنا ستا فلاش تن كدب فلاش تو حنقلين دونا هلكا فلاش تلاقي كمبيوتر كا مكا فلاش تي من جلني مكا كمبيوتر كا كدي بو حسمي دونا كمبيوتر كا اين شد دونا مركا اين ساو شدنو مركا واحد ده من دونا F9 كمبيوتر دوي كوكال دوين هالكا قار F2 با توشي با وكال F2 با لغا لطاب تايا ده مركا لفورمات غرانيو مركا F9 بلا داعينا كدي مكا F9 بكي غارسينا marka F9 la dhacno saan bay noo soo bixi doonta labadan waxa weeyaan waxaad ku format garanaysa ajalada hard drive ah oo T0 ahayd si USM ha flash marka inagu flash USB in isticmaalna flash tin doorana kadib markay flash tin doorano kombiyuutarku xogaa buu qaadanaya time marka waan u yara samreyna imko wuxuu baarayaa flash tin wixii ku jiray buu baadhaya markaa in yar aynu samraynaa waxa yar bay sugaynaa markaa sida tan ayuu noogu soo bixi doonaa markaa shashadii buluug bayna noqotay haddaba halkan waa luuqadii waxaan odhan sida kuu sii dooray markaa luuqadaada doonaysa inaad ingiliish ka bedesho kasoo ka bedesa annaga isticmaalna kadib install bayn dooranna marka imka waxay noo soo saari doonaa waxayna geyn doonaa meel uuna kala dooraysiinayo marka waxaa uuna keenay halkan marka waxaan isku odhannaa ma haysano ID maxaa Windowsyadu waxay leeyihiin ID nambaro marka Windows cusubada shirkadda kasoo iibsatay ID-ga halkaas la geliya laakiin nagu weyn jabsannaa halkan waxaan dooranay Windows 10 Pro professional way marka ay la soo gaabiyay marka home ku ka soo noqonay halkan marka waxaan leesankii waxaan weydiinayaa shuruudihii uu nagu xiray marka accept iyo run ka dhamaanto halkan waxa weeyaan inaad windows ka hor ku dul update gareyso iyo inaad format si secure marka format ka dooranna kadib saddexdan qaybood waa qaybti system ku jiray local c loo yaqaan iyo qaybi la kala jajabiyay marka gabigooda format ma seenina mid walba format مثل ناسي كمبيوتر كود انو مستحمو امي دول بفورمات تنكو سيسنا فورمات مثل انا تستحن فورمات مثل انا dhammaan markaa sidaas ayay noogu format gareysmeen waxaa delete waa iska dhigi kartaa waxaa kusoo xalay inta keliyaate hadduu systemku ku install gareysmeeyo marka halkaad inaga isti wadhanno wakaa imku inoo bilowmay afarta shanta qaybood ee sare mid walba uu dhammaystiraya wakaa tii hore sare dhammaystirtay marka mid baa timeka uu installation ku sameynayo systemkii cusubba ee Windowska cusubba ku shibeynay ayaa time qaadan doota badan marka iyadana waan samri doonaa halka ilaa 100 inta samayn soo sugisa marka waka intaas markii noo dhamaato waxaynu geyn doonaa inaan kombiyuutarkii in buux buuxino marka waxoogaa maanu iska soo sugi kay ma kay ma kay intaas markii dhamaato waxaan wakaa ka Windows ka ku shubay kadib uu si restart garan doona adabe ma kowe dhantahay ima kadib uu isku soo kiciyay uu ku shubay systemkii oo ima ka Windows tankii si toos ugu shubay kadib halkan tiro ino tirin doona ilaa 100 tiradaas marka ay ku dhamaato k
كدب كمبيوتر كعادي بنو بحبوح سنة معلومات كيني شخصي ها مركا عالكنا وحير بيني رسم رينا كايمكو حنو صغري قد ريدي كايمكو كاي نصو كيانيا وكادنا قد ريدي نصو غري مكالك مكا بغل كوشيناتن شيء تدواتن سامر كوالك بغل كاو دميسترو ايو عادي نو سوري ستارت كريسميا كمبيوتركو وحير بين تاو سمرنا وكاي مكوين وصو كاي كدي بالكا لغة دين كدورنا نجستي ورنا يس يونيتي ستيت من كدقيني عالكنا يوس بين يس ورنا عالكنا سكي بين سكو ورنا كا وحير سوبي بولي عالكنا انترنت دان هيسن سكبوت حيا وكرو انترنت بقو بحيني كوي دينيا عالكنا كونكت بدرنسا halkan internet ma haystadaanaysa halkan connective daawad internet qad qoob u fanaa halkan markaa waxaan ku qorannaa qofka computer kiska la magaciisa marka halkan waxaan ku qorannaa mahad magaca sangeliye next time dayna halkan baasuulki marka hadaad baasuul u baahnaa next time skoona saadi kan baasuul baa ku fanaa halkan accept waanaysa accept waadana waanaysa وحيات سوبو كلي وكا كمبيتر كساس كسو كعي كاساسو كلا ما استرمي هاد كمبيتر كي فورمات كريسي كنا شبتي ويندوز عصب ان هل كان مركين شبنا وكا كمبيتر كي حولي هاي ها بختين انتو انترنت دمانا سو وكمبيتر كي عادي سو دكايو وكا وسكسو بيسا وصم ريسا ان sidan ayaad hadaba computerka u format gareysan kartaa windows cusub ugu shuban kartaa haddii windows ku yahay mid windows 7 windows 10 windows 8 ilaa windows kan imkuu dambeeyay windows 11 marka insha Allah muuqaalkan dambe waxaan ku duubi doonaa una soo samayn doonaa muuqaalkan kan ku xiga ee 10 kan la socda sidii aad windows u soo download gareysan lahayd internet kuugu soo download gareysan lahayd iyo sidii aad ugu ugu boot kareen lahayd flash oo ugu diyaarin lahayd flash si aad hadhow computer ka saano kala ugu format gareyso oo ugu shubto windows ka muqaalkan muqaalkan xiga inta ku kulmi doono fadlan subscribe saar like saar seena share oo la wadaaga saabtaada kale muqaalkan muqaalka xiga inta ku kulmi doono assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh